Sii hayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray kulan looga hadlayay wada shaqaynta bulshada iyo xukuumadda. Abuukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa shaaciyay in wasaaradda ay ku dhaqaaqday sidii loo horumarin lahaa cadaaladda, isagoona sheegay in muhiim tahay wada shaqaynta bulshada iyo xukuumadda si horumar weyn looga gaaro musuqmaasuqa iyo waxyaabaha kale. Waa sida uu hadalka u dhigay abuukaataha. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha tababarkan iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaa kasoo qaybgalay tababarkan maanta loogu talagalay bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bangiyada si ay u ogaadaan wasaaradda cadaaladda dadaalada ay waddo oo la xiriira dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Saad la socotaan, haddii la helo cadaalad iyo dowlad wanaag, musuqmaasuqa meesha wuu ka baxayaa. Wasaaradda waxay aada iyo aada ugu dadaashay inay horumariso cadaaladda guud ahaan iyo aasaaskii cadaaladda inay dhisto. Si hadda loo sheegay laba guddi oo aada iyo aada muhiim u ah dalkan in hadda baarlamaanka geynay, golaha adeega garsoorka oo garsoorka laf dhabar u ah, iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo isagana dowlad wanaagga laf dhabar u ah. Waxaan kala hirgelinay shuruuc siyaasooyin, waxaana ka qayb qaadanay inaan ku biirno heshiisyo caalami ah oo uu ka mid yahay kan United Nationka iyo kan African Unionka iyo kan Carabta, Jaamacadda Carabta, oo ayagana loo diyaariyey inay kaabaan shuruuca maxalliga aan leenahay. Sababta loo beegsaday bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxay qayb weyn ka qaadanayaan dowlad dhisidda iyo horumarka dalka, qayb weyn ay ka qaadanayaan. Marka inaan isla socono dowlad ahaan qorshihii iyo istaraatiijiyadii la dagaalanka musuqmaasuqa aan diyaarinay iyo guddiyada aan hadda dhisayno iyo heshiisyada caalamiga oo aan qayb ka noqon rabno, inaan la socosiino bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si dowladda iyo shacabkaba ay isla socdaan, waa la idin sharxay. Marka shuruucdan aan sheegayo iyo heshiisyadan maanta la soo bandhigay iyo waxay ku qoran yihiin waa la idin soo bandhigay, waxaana joogaa looyaro kolay ka socdo bulshada rayidka, waayna ku mahadsan yihiin talooyinkooda iyo tusaalooyinkooda oo ayagana la dhegaystay. Ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ahaa in laga hortago musuqmaasuqa, la helo dowlad wanaag, shuruucna loo diyaariyo, wasaaradda cadaaladda wax weyn bay ka qabatay. Waxaan haddana aada iyo aada usoo dhoweynayaana ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaareheena cusub Maxamed Xuseen Rooble, oo isagana shalay khudbadiisa ku sheegay barnaamijka xukuumadiisa inuu kusoo dari doono qodobka ka hortaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan diyaarinay shuruuc, waxaan diyaarinay siyaasooyin, waxaan diyaarinay heshiisyo caalami oo looga hortagi karo. Waxaan aaminsanahay wasaaradda cadaalad ahaan inaan hadda meel fiican arrintaas marinhayno, anagoo weliba ku dadaalhayno dib u habeynta garsoorka
تاس أو أي كقريب قادم دونان إن شاء الله مركل الدستور قلها ذيك قرصوركا وهذا برلمان كوريالو شق بدن بنو تاشا دون تو على وبسارين هاي دتك دولد الشقية يو دتك الشقية شركة ها قارك لو لي هاي يو بالشيء ذا ريت كبا علماء الدين كلي ودون لو وبسارين هاي وحال ربا دل كان حالة ده كجرو نقاله حالة ده كجرو أمني حالة ده كجرو أرمها بالشدة حالة وكجرو حق عدالة انت تسبقين وحلقة قبطو أيضا للراعي دولة دوناك لقفوغان أيو مصف ماسوق سيدي شروع ذان أي أديدين شرك نوعا نوكلا وانسي وذي دونا إن شاء الله شركي شركان كهري مس كلن كلن كان كهري تبارك اها وحا لو قبتي هي اوينك دولته لو قبتي او قيبت ماليه يا قيبت معركتي غرسوركا قيبت في بحر كلا كلا دون يا لو قبتي ايغنا اد باي او فايديستين marka markasta hadaan aragno adii in la gaarsiyo ay tahay fariinta aan dareyno diyaar baan u nahay inaan u qabano idinkana kasoo qab galkeena waan bogaadinaya insha Allah waa wada shaqeynayna waxaan u rajaynaynaa dalkeena guul maxmuudaad raadiyaha telefishinka city muqdisho